بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. قولها وسيجدها جمهورية الصومالي الآن فدي أنا عادي هين أو يا شيء ما أنت واي إيش الكوبات أي صدحت هاي الله بكون يا فر يلا باطن أو شو قدو مني كسمها من الحوينة جمهورية الصومالي الآن سلمرك أنا أهم من الحوينة كحجين كجمهورية الصومالي الآن منع مدنى عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلين وحو قولها وسيرد فرق ياكو سوى ساري قوضة بضن قولها وسيرد مركو أركيد السورك جمهوريد سومال اللان قوضة بكي سكوباد فرغدي سكوباد وقودقان دالكي محمية داها لحي اللا باتنكي تون كوني السقال بغوية اللحي دنكي قبنمالي سكاقاتي بغرطوية دي انجريسكا iyo qoyiga Ireland, United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland lana oran jiray maxmiyadda Somaliland, Somaliland Protectorate. Kuna biiray Soomaaliya 1 July 1960-kii si ay u wada curiyaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, Somali Republic. Kalana soo noqday gooni isitaagisi kulana soo noqday go'aankii shirweynaha beelaha Soomaaliland ee ka dhacay Burco 27-kii April ilaa 15-kii May 1991. Waxa uu dalkaas noqday si waafaqsan dastuurka dal madax bannaan oo leh xaqa iyo karaamada qaranimadiisa kuna magacaaban Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dastuurkaas oo ummadda reer Soomaaliland 1980-kii May 2001-kii uu ugu codeeyay afti dadweyne oo 97% in ka badan uu ku aqbalay. Markuu arkay golaha wasiiradu qodobka 12-aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland farqadiisa saddexaad, kaasi oo dhigaya in xukuumaddu ay awood u leedahay inay gacanta ku hayso hantida maguurtada ah ee gacanta ku hayso, ay kireyn karto, kireysan karto, oo iyadu dal kale ka kireysan karto, kuna bedelan karto qiimo u dhigma ama ku samayso hantidaas tasaruf kasta oo sharci u dhigayo. Markuu arkay faa'iidooyinka ugu jira Jamhuuriyadda Soomaaliland heshiiskaas ee ay ka mid ka yihiin aqoonsi caalamiya oo aynu ka helno bulshada caalamka, aqoonsigaas oo aynu raadinaynay 72 sannadood ee lasoo dhaafay. Marka faa'iidooyin dhaqaale iyo mid ganacsi iyo mid amni dhammaanba heshiiskaas ay ugu jirto Jamhuuriyadda Soomaaliland. Golaha wasiiradu arrimaha kor ka xusan markuu arkay waxa uu go'aamiyey golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay una soo dhaweynayaa heshiiska is-afkarad Memorandum of Understanding ee 1-kii bishii 1-aad 2024 ku dhex maray magaalada Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Heshiiskaas oo ah guul taariikhi ah oo soo hoyatay labada dal iyo labada shacab iyo shacabka ku nool geeska Afrika. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu mahadcelinayaa dowladda federaalka ah Itoobiya oo noqonaysa dalkii u horreeyay ee aqoonsada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu bulshada caalamka u cadeynayaa in Jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahay dal madax bannaan, sidoo kalena ay si buuxda u maamusho dhulkeeda, baddeeda iyo cirka, heshiisyadana u geli karto una la geli karto cid kasta oo ay aragto danta qaranka. Si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland 12-aad farqadiisa saddexaad iyo shuruucda caalamiga ah, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu si cad u cambaareynayaa hadallada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya dowladda Soomaaliya kuwaasi oo ku saabsan heshiiska is-afkarad ee dhexmaray Itoobiya iyo
جمهوريه الصومالان هي دوله فدرال في اثيوبيا وحان غوله سي ادق او باقيا دوله الصوماليا ان اي كوانتودو فعلاداس او انو ارغنو ان اي وحيله كتهي نبدليه ديسك افريكا كلها وسيرده كلها وسيرده وحو بشده عالمك او باقيا ان دواقيده كيمانيا صوماليا وكسو هرجيده دمان هشيسيدي اي هره او غارين جمهوريه الصوماليلان هي دوله الصوماليا او كلا اها هشيسكي كدعي انكرا تركيا ابريل 2012كي هشيسكي لندن كدعي جون 2012كي هشيسكي مر لبعد انكرا كدعي 2013كي هشيسكي اسطنبول جولاي كدعي 2013كي heshiiskii kale ee Istanbul ka dhacay January 2014kii heshiiskii Djibouti ka dhacay December 2014 heshiiskii Istanbul ka dhacay bishii March 2015 heshiiskii kale ee Ankara ka dhacay bishii April 2016 heshiiskii Djibouti ka dhacay June 2020 iyo heshiiskii u dambeeyay ee bishii December 2023 ka dhacay dalka Djibouti kuwaas dhammaantoodu waxay dhigayeen in aan la carqaladeynin heshiisyada ku saabsan maalgashiga horumarinta dhaqaale deeqaha caalamiga ah dhammaan si badheeda ayay baaqyada ay soo saarayaan u jibinayaan golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu digniin adag u dirayaa cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso ama ka hortimaado heshiiska safgarada dhexmaray dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda federaalka Itoobiya kowdii bishii 1aad 2024 cidii isku dayda inay heshiiskaas carqaladeyso iyana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo ku haboon golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dowladaha caalamka ugu baaqayaa inay ku dhiirradaan aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland si la mid ah sida ay yeeshay dawladda federaalka ee Itoobiya aqoonsigaas caalamiga ah ee Soomaaliland ka hesho waxa uu golaha wasiiradu u arkaa inay geeska Afrika iyo Afrikaba dan weyn ay u jirto mid istaraatiijiyadeed iyo mid nabadgelyeed golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ugu dambeyntii shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadinayaa sida ay u soo dhaweeyeen heshiiskaas afgarad ay kala saxeexdeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Itoobiya waxaanu golaha ugu baaqayaa in shacabku midnimada uu muujiyay hore ugu sii maro dhanna uga soo wada jeestaan cid kasta oo wax u dhimaysa horumarka dalkeenna Soomaaliland kana feejignaadaan hadallada ka soo yeedhaya dowladaha dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo cadow ku ah jamhuuriyadda Soomaaliland hadalladaas aad maqlaysiin waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ka soo yeedhayay qaar ilaahay waxaanu dhex gelaynaa oo saxaafadda Soomaaliland iyo bahda dhaqanka si aanu khalkhal ugu furno hadallada ay noola bareereen ee arkayseen ee aanay qarsanaynin shacabka Soomaaliland ka soo ha ka feejignaadaan macmiil moogta in dhammaan lacagaha dibadda lagaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega e-dahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo haddaba macmiil booqo xarumaha Somtel ama dahab shiil si aad u hesho simkaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo oo ku hadla